sidaan xogta ku hayo maxamed cabdi gaboose dee markuu soomaaliya ka tegey markaba cabdiraxmaan axmed cali london marku tegey. Marka waa run aada buu iga cudurdaartay doctorku. Waxaa jirta arrin markaad xog ururinta aad ku jirtay kula kulantay doctor gaboose oo ah siyaasi caana oo aad xog u doonatay oo cabdiraxmaan nu ka caawiyo xoguhu ka hayaya, waad weyday ama way kuu suurageli weyday siday doontaa noqotay. Habee ka dhowey toolana xafladda say dadkooda arkayin wuu joogay, manu ka hadlin, maydinka aydan ku qorin inaa hadalka siisaan, ma isaga ka muquurtay oo marka hore iyo marka dambaba arrintaa muhmal badan baa dadka kaga jira. Bal faahfaahi. Waa run horta mid way jirtaayo horaabaan dee baraahayga bulshada ugu qoray. Doctor maxamed cabdi gaboose waan wuxuu ka mid ahaa dadkii liiska igu qornaa in aan xog weydiiyo cabdiraxmaan axmed cali ku saabsan. Intii dambe uu asna snmta yimid oo sidaan xogta ku hayo maxamed cabdi gaboose dee markuu soomaaliya ka tegey markaba cabdiraxmaan axmed cali london marku tegey. Marka waa run aada buu iga cudurdaartay doctorku. Imanay suurtagelin in aan la kulmo dabadeedna aan wareysto oo buugga wixii aan xog uga baahdo aan ka helo. Tan habeenkii dhaweyd haa wuu yimid, wuu joogay doctorku, waanaanu is salaanay. Dee laakiin dadkii meesha joogay ee badnaa iliidahaye aan ka hadal buu ayuu kala sinaa oo dee xafladii goob laga wada hadla maaha. Kolba intii soo qoran ee marka hore diyaarsanayd umbaad ee ka hadasha. Marka idinkan ku qorin muu jirin liiska dadkii hadlayay marka horu ka cudur daartay aad xogta weydiinaysay? Bal iftiimi. Markaas waa markii research aan waday bay ahayd. Markii aan waday bay ahayd. Marka seliwaa ma dhanka waqtiga aan isu weyni oo dhankiisa welibana ka timid inaan waqti u hayn ayay ku timi inaanu xogtaas aanan ka helin. Oo xaggaaga mise xaggiisa? Maya xaggiisa ahaa. Laakiin waan uga mahad celinayaa si wanaagsan inuu habeenkii dhowd uga soo qayb galay. Dee iliidkii badnaa ama siyaasiyiintii badnayd ee joogtay waayo dee intii joogtayba kamay wada hadli karin xafladda bandhigan. Dee in hadlaysiiyo dadku in soo maamuustay imaanshaha laftigiisa waa maamuusiyadu inuu cabdiraxmaan axmed cali ka soo qayb galay oo maamuusay.